dadaaladan oo garwadeen ka ahaa taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ay weheliyeen taliyaha ciidanka qaybta 22aad General Cabdicasiis Cabdullaahi Qooje iyo saraakiil kale ayaa ku guuleystay inay heshiis hor u dhac kala dhaxdhigan laba maleeshiya beeleed oo toddobaadyadii la soo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka hoostaga Afbar Waaqo iyo Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug kuwaas oo ay ku nafwaayeen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 100 ruux oo dhinacyadii dirirtu dhaxmartay ah isla markaana ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan taliyaasha ciidamada qalabka sidaha oo 4 maalin ka hor tagay deegaanadaasi ayaa waday dadaalo la isugu soo dhaweynayo beelaha walaalaha ah ee colaadu dhaxmartay waxana maanta ay ku guuleysteen in heshiis hor u dhac ay kala dhaxdhigan labada dhinac heshiiskan oo ka koobnaa dhowr qodob kaas oo ay ugu waaweynayeen xabad joojin degdeg ah in la kala qaado ciidamadii isku hor fadhiyay deegaanada ay colaadu ka dhacday iyo in la soo celiyo xasiloonidii deegaanka isla markaana dadkii ka barakacay dagaaladaasi ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii iyadoona intaasi la raaciyay in ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa xoogga dalka ay sii wadi doonaan taabagelinta heshiiskan ilaa inta uu ka noqonayo mid miro dhala heshiiskan horudhac ah oo ay wada gaareen beelaha walaalaha ahaa ee dirirtu ku dhexmartay deegaanada Tawfiiq iyo Afbar Waaqo ayaa yimid kadib kulamo maalmihii la soo dhaafay ay taliyaashu la qaadanayeen bulshooyinka deegaanada Tawfiiq iyo Afbar Waaqo oo xiisadda dagaal ay u dhaxaysay waxaana halkaasi gacanta isku saaray odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac iyagoo ballan qaaday fulinta heshiiska laga gaaray colaadii dhawaan dhexmartay waxaana dhinaca kale goobjoog ka ahaa heshiiskan laga gaaray colaadii dhawaan halkaas ka dhacday gudoomiyasha deegaanada Afbar Waaqo iyo Tawfiiq kuwaas oo marqaati ka noqday heshiiska laga gaaray colaadii dhawaan dhexmartay labadaasi deelood taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa odayaasha iyo waxgaradka labada deegaan waxa uga mahadceliyay sida ay u soo dhaweeyeen dadaalkii ay wadeen isla markaana ay ugu ogolaadeen in xal laga gaaro colaadii halkaasi ku dhexmartay wuxuuna sheegay in ciidamada xoogga dalka ay deegaankaasi ku soo celinayaan nabadii iyo xasiloonidii horay uga jirtay taliyaha ayaa ballan qaaday in ciidamada dawladda ay sii wadi doonaan dadaalka lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed oo dhawaan ay dirirtu ku dhexmartay deegaanada Tawfiiq iyo Afbar Waaqo dawladda Soomaaliya ayaa horay u amartay ciidamada xasilinta iyo kuwa xoogga dalka inay kala dhex galaan beelaha ku dagaalamaya deegaanada Tawfiiq iyo Afbar Waaqo oo maanta laga gaaray heshiis hor u dhac colaadii halkaasii beelahaasi ku dhexmartay Saadiq Siciid Nurgalmudug TV Gaalkacyo